ايوه امو يابا معنى هذا كسو قرأ وحي ريسو ياب واي والله الدنيا دان سيك وليه كرا سؤاش هاس آدك أخاب درن سيديك ويدين كرا وحما ترى ما تهي ما ليه كرا قودان بالفيري عيبت ايدا حستاجيس والله الدنيا دان كربو كربو واي صاحبي ولا دبات زايدة لوهي قلسي aba marka wax walba u sheegay sida filay igu lumuun hadlin uu igu qeeliye hadaw kana haddu runtu ogaad muxuu igu sameyn kara waayhe walaa saaxiibey dhibaato badan ka talisay saaxiibaan ku soo wiciyo bye okay bye ay wiilkeega hor u soo gal gudaha ay abseeta xaaladii waran waa fiican ay wiilkeega soo dhow hor u soo gal gudaha aan abu way wad wana ku imaad dhibaatooyinka jirta maxay tahay aan wiilkay dib badan ma jiro maanta laakin gabadheeda dacwaha ay imaaday oo adiga ka xawineysay oo dacwaha ay imaaday maxaa cabshakiinaya abu muddo yar isqabnaani ayda maxay ku shirtay maxaa ka sameeyay wiilkayow si aan ku sheego ma akhaan inkastoo hadalada qaar kood ninka raga afkiisa aanay ka soo baxaan aanan ku habooneen laakin waxaan garan lahayn si aan kugu sheego abu dacwada inta alaaga qarinus maxay noqon kartaa oo lacag miya macna ilaa had wax lacag isku maan dagaalin dibka jir muxuu yahay marka abo wiilkeygii lacag si fudeyd ayaa lagu xalin karaa laakiin waxay sheegtay adiga inaa wax ma taratay taas sidee lagu xalin karaa wax ma taraa abo maxaa ka khaldiyay qow wax yar isku xisho wiilkeygu horeen is deji waxay ii sheegtay problemka guriyin ka jir inuu arinkan yahay adigana waxa ogtay ii sheeg si aan dibkiini u xaliyo qumayda taa maxaan dhahaa abi deesi gabadhaas wuxuu ku sheegtay dhan waxba kama jiro ani ayda dhibaatada haysataa waxay tahay abu ani ayda habeen ku guuray arooska nin ii naagtiisa kulmaba aan u dhaqminbo aniga asaga gormay isku soo dhawaan in hadda dhulka jiifto asaga sariirtiisa jiifta aan dhulka jiifna isku soo dhawaash wax laay ma jirtaba habeenkaas wuxuu go'aan ku gartay in dhulka seexato ayda anigana aan sariirta seexdo degaysu aniga shaqada siyaada waxa raba gabadha ku cabsina ku keeno ana wax gabar uma baahni ma sharabtid aad kulli wax ka qaldam garanay aniga laakiin aday ku talaba ka si tagi abu markaas dhaw hadal wanaagsan kula hadal ayda afka bi goosanay wax xanaaqa ka soo horeey macnaheedu waa fahmi lahay aniga abiga xabsi zaid ayuu galiye ma aqaan walaal nooshan dhibaato badan sida ugu bixi doono kan waa bunacab ama suusiya ofde aba xaqiiqada jirta waa taas qoftan ilaa hadda nin naagtiisa kuluma dhaqmin gabadheed akhyaarnimada buu ku ogaa ee daradan dhan xagee ka bartay runtii ma fileenin ceybtan inay isoo xistaajinayso wiilkiyo si fiican ii dhigayso haday runta sidaan tahay oo saas waxay u jirtan arinkan aniga xalinayo guntiis iyo gabagabadiisna aniga gaarayo adigana wiilkiyo karaal noqo wax walba oo kuu dhacay gabadhan guri ana dib ugu soo celinayo hana u qabanin waxaan hore ay u dhici jireen maadaama guriga ay imaaday kaali wax cab waxna cun mayab waa degsanahay hadoo meel u socdo okay may dhibaato ma laha okay markaas aan keenay wiilkeyga rabkaaga alaha galo horyaalaki horyaalaki kaali makrofiye ceeb iyo waxyaabo darna dhaxda igi gelisay qeyr le ma jiro aabo kaali inta soo istaag aniga iske maskiinine kursiimada aan 20 sano ku soo koriyay gabadheed ma waxaan ku soo koriyay ceebtan inaad dhaxdiigi istaajisid baastaradii waxay iga haysaa inaad ku dilo weli waxay iga sii haysaa adigoo nool inoo aaso oo gud ku hubsad intaa ceebele saqa jaamad yahay hadii mar kale ninkaaga uu ka soo sheegto waxa igu balan ah inaad adoo nool ku aaso ceebtaadu waa isdhaafin doona mar kale do ninkaaga soo sheegto kow eenka siin doona hadaba ogow anaga ma badalno gabar la soo furo orod isoo diyaar guriga ku celinaya igana horwareeg orod say iska dhigay suujigeeda arag waxaan ama hortale ka jira hortora si toos ah waa inaa gurigaaga u aadaa mar dambana wax eed ahaysan kaaga imaanin hadii wax eed ahay kaaga imaado ogow waa geeridaad waana maalinka dhiman lahayd meesha iga ceeweyn lahayd waxa ii dhaanto inaa god igaaga jiraatid adiga maxaa waa sida igu dhaqmeysid ii sheeg maxaa ka qaldan dhibaatada ku geystana maxay tahay maxaa ka qaldan maxaa la macna aniga noloshaada kuma qanacsanayo ku dhama maxay igu dhaganta ma ay furtid dhibaatada waa kugu yartaa kurtan aan soo wada ka badan laakiin aniga waan ku jeclahay macquulna ma noqonaysa sidaan fudud inaan kugu furo
مرك عاد إسكدي نورش وإسفان وإسفان مدونا لبعدين. ورجع لك ضدوب كوبشين كوعا كله. أوف ما حاطن قرتي جري يا بواي هاديس وقنا عسنا مركور محيس الرئيس دوبده هاي محاوا قليل ده مغلاي هاي لكن محاكو داعي محاوا دي كان هادنه هاوي كيف ده لكي سي عمل محاوا شي كذا نهي هاو كيف ده لك محاكو داعي كيف ده هابا محاوا دي كما ده حاكا سعودية سانكو قال إيشك والله يا حسن مجرابة هادا ما انتنو لا تنه إيجالا منولي منولي وهورينز دي جوا حماش كسعودنا فهن دبات مقيسنا أباني باستريو وحاس كام مخلاي قودي دلاخدد هدي إما خشي انتا تاقناي أبو أكو بريا وهورين يأدي يستسكودي كدب قوان كادون تقاضو أنا واحد دبات أنقيس تمجبتو سيدين لك قعن وقال أباني كينين دخن يو قودي دي إفر أبو وحيري آمن دبات أنقيس تمجبتان كلا يعني waxaa ii fiicnayd gabadheed inaa iska aamino adiga dartaad ayaan gacan ugu qaaday maslaxadadu waxay ku jirtaa gabadheed inaad ii furtid waa daarbtid adoo nool inaad inta ka baxdid abo ku bariya gabadhaada ma furi kari taasna ha igu qasbin bliis iga daawan ku bariya abo aniga kali waxaan maqli karaa gabadheeda furiinkeeda ma arkay indhahaaga ilmada ka daadinayso mana fahmay hadaladaada macaan kale hadda waa inaad gabadheeda ii furta go'aan kalena ma lihi aniga intuusan kontroolka iga tagin aanan isbedelin gabadheeda ii fur لك عبد الرحمن عضاوي وإيقى فرنتاي يوديد لك كرالي نخو انتا نينكان كو خسباي هادا كديبنا مروي تاسو عمل إني دعضو لباتدو كو جيست جيبديد حمان إي سمان أيان أو فدنا إي أساقا دكيس لإيمان دوني نكين جيبديد وقدان بنتي أنيق واقوليستي سيدا عربان وحوي إي نخذين أنيقي أديك ساو قلتقنو وإينا أديك أبيه سكين درا abo ha gabadheedi ab imraan wuu dilay imraan ma adigu gudili kara gabadheedi ab dhigayga soo cad wadii waa gabadheedi macquul ma ahan ee ma waa ku bariya su gabadheedi hadda ku iimaana wax yar la isu waxa haatabo naagan kure wuu isku dirjisay ka xaab heebo maanta wax ka dambeeya aniga ciriiriga ku noolaa waa ka baxay